السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعنا وناكسن دمان خيارتنا داوان إساي هلكن هو تلفزيون كعالمي جاي بدأ عصد 24 حرون توقلي يهي مقالة دهر جيساء داوضي الوحاين السوق قرن هديها نذين سوق قدمتشن واروحانو دين كهيني جاي جاي سومالي دو دكسية عالم كنتي سكلبا واركا وحاين نسو عسيني ساني قول نجح عبد محمد قد بدا واركا يغانو قدار كرن لنا وحا كمدا madaxweynaha Soomaaliland mudan Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan ballaaran la qaatay safiirka u fadhiya dalka Ingiriiska Soomaaliya gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudan Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu golahiisa wakiilada ku wargeliyay inay ansixin doonaan xeerar cusub dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweysay qodobadii ka soo baxay shirkii iskaashiga ee ka dhacay dalka Biljim munaasabad lagu maamuusay dhaqaatiir hawlo shaqo ka fulisay gobollada Togdheer, Awdal iyo Gabile ayaa waxay xalay ka dhacday hotel Safari ee magaalada Hargeysa militariga dalkaasi Israa'iil ayaa waxay daad gureeyeen kooxo loo yaqaan koofiyad cad ee dalka Suuriya daawadayaal intaas waa qodobada iyada warka ugu doorka roolay imkana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan